maanta si rasmi ah xilka lagu kala wareejiyay Ismaaciil Xabeebiya Ibraahin Cabsiyo oo ka mid ah maamulka golaha deegaanka degmada Sheikh. Waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda Gaashaandhigga, Buursaabka gobolka Saaxiib, Muqaal Salaadiin iyo golaha deegaanka cusub ee deegaankaas. Waxaana ka mid ahaa hadalladooda mas-uuliyiinta halkaas ka hadlay. Laynuguba siin muquuno, laynuguba siin yarad, laynuguba siin. Waxaan ku helnay dadaalkii golaha deegaan ee degmada ee markaa ka talinayay iyo maamulkii halkan joogay. Aqoontayada, xirfadayada, waay aragnimadayada aan ku keenay anagoo siiya inaanu ka degmada keliya siiya ku jirta jeebabjir. Oo waliba performance-ka marka la yidhaah ama tartanka la yidhaahdo sanadkii ugu horreeyay number one ka qaadatay Hargeysa ay tuuga ahayd oo maayir jiciirka ahaa maayirka ahaa eer gaaban ay triga ahayd. Intii ka dambeysayna annag iyo gabiilay uunaan isku haysanay xagga hore. Taas waa taa waxyaabihii halkaanu ka qabannay. Aan ugu horreysiyo barkeed gooda yar aanu ka dhisnay MCH cagaaraya, hagaajinta wadada Tuula Dhibiijo, taangiga weyna kaydka ee halka Dubir loo saaran ee kaydka biyaha, beebabka biyaha caag ahaa oo daadinayaynu halkaa ka bedelnay, iyo mashiin weyn, mashiinka weyn halkaa biyaha halkaa inoo yaalla. Iskuul kalna dhaabaanu ka dhisnay, agastashanka biyaha aynu mar labaad agastashan ku samaynay, wada hagaajinta Hulqaboobe, wadada laamida ee xaafadda Dayaxa halkaa waa ku aragteen, wadada laamida ee xaafadda Nuura, laami keliya ee Sheikh Laan jirto dhex marta berigii hore. 16 sanadood ayaan joogaa, 16 sanadood qof maba xasuusan karo wuxuu qabtay. Waxaan leeyahay wixii la qabtay way muuqdaan oo degmada yaallaan lamaanu qaadan. Way oolayaan degmada, hadday yartahay iyo hadday weyntahayba. Waxaan se idiin sheegayaan idin xasuusinayaa inta ku xaasidkaana marka horena dafiraysay iminkana dafiri doontana. Waxaan leeyahay iyadu taas waa wax la yaqaano oo waxba laydinka weydiin maayo. Inta caqligoodii wanaagsan ee fayoweyna way arki doonaan wixii aanu qabannay. Ila noqotay oon maayirada degmada Soomaaliland oo dhan kaga duwanahay inaanan askari ka haysan, gaarigaygana aanu fuulin, bodyguard aanan ka haysan, gurigaygana aanu joogin, allahuma sacala maxamed xafiiskaygana aanu joogin. Maxay u joogi waayeen baa su'aala waan u baahnaaye. Waxay u joogi waayeen dhaqaalay u baahan yihiin, dhaqaalay u baahan yihiin, dhaqaalihiina degmadana uma haynin. Therefore wixii aanad haynin waxaanad u baahnayn baa laga dhigaa. Intaasaa idinkaga filan degmada iyo waxa yaalla wuu riyoonayaa ninka yidhaahda degmada maxaa wax looga qaban waayey. Degmada waxbaanu ka qabanay, laakiin lacag idinka reer Shiikh ka soo baxday oo cashuura waxba kagamaanaan qabanay. Aqoontii aanu la nimi ayaanu wax kaga qabanay. Ee adeegyada bulshada aad wax uga qabataan baa laydinku qiimeyn doonaa. Maxaa difrenisaa samayseen waxbarashada, caafimaadka, biyaha, fayadhowrka, laydhka, waxa nolosha dadka taabanaya inta aad ka bedeshaan ayaa maxay haday ama aad taariikh wanaagsan ku yeelanaysaan oo laydinku mahadinayaa, ama aad runtii muxuu ahaa ku yeelanaysaan taariikh aan wanaagsanayn. Arrimahaasi maaha arrimo runtii degmada oo keliya gaar ku ah, waa arrin dowladda dhexe mas-uuliyaddeeda leedahay. Marka waxaa lagama maarmaan ah inaan la timaadaan xirfadii iyo hoggaamintii iyo halabuurkii aad dowladda dhexe kula shaqayn lahaydeen ee aad ku hagi lahayd in adeegyada bulshada ee degmada. Uma baahni habalyo, uma baahnin ducaan, u baahannahay noo duceeya, nala shaqeeya. Haddaydaan nala shaqeyn waxba qaban mayno, haddaydaan nala shaqeyn nala xisaabtami kara maysaan, haddaydaan cashuurta bixin waxba qaban mayno. Waxaan wax ku noqonaynaa oo wax ku wada qabsan karnaa waa waana cashuurta bixisaan insha allahu tacaala. Runtii maktabada barta ka dhisan ee qabyada ah dowladda nagama caawin, hay'adna nagama caawin, reer Sheikh baa isku tashtay. Intaayan ka badanba waan awoodnaa aan isku tashan, taas waa iga dardaaran, aan isku tashanna insha allahu tacaala. Annagu golahan cusub ee aan hogaamin doono insha allahu tacaala waxaanu idin ballan qaadayaa inaan dhegaysano, inaanu isla tashano, inaanu idii hoggaansano. Idinkana waxaad ka fadhinaa insha allahu tacaala inaad adeecdaan, oo madaxdiina aan ahaano adeecdaan,
وأنا أرهان أيضا نو إيجينا نو إيجتنا نمدحنا إن شاء الله تعالى تاسوا تاسوا حفرية دلوينا إن شاء الله وما أنت إنه هل كان جوكل ورجين دور نو حلو ورجنتي وعم قول رسالة يا قولي ديجان كيا خورة والله هاي وحي هاي سوق بتان وهاي سوق بتان إنه هنا ما أنت بنسيس وقولتينا ونسي عدو علينا وحن لا يحيد وحي هاي وحي القوتين واجبات كيني شقوه هو البلدتين وارد يكمل هل علينا انت كلاي دينا حنينا نمدك ماذا كنت قيمة تيديني وحل يدين كبها هي هاي تلاي اتصال اي لا شقين في عن وارد يسدو علينا قولا ديقان كي عصوب وما انت رمتي حاشي عصوب كم بلا بدونا وشقبه دنيو تالو وان من اليرو اقوي هنا وحن شعلها يرنتي إن يهونا نقدوران لما هو يشكون بنته وشغله كصباحه وعبد الأمين عبد الله محمد تلفزيون كعالم جاي ستار تكلم هذا الشيخ حول هذا الله عجوه حرفظها علم الكوري وهنا أنكو حرنا ودك دقيح الجود الشدة حصل الشدة ما هذا حقيقي ذهب شيل باكو عنا قدر شد ذهب شيل كوه العقد هذا يد ذهب هذا جون سوله نقل كاتكون وريد الباب كيس تشوجنا آير فرنت العقد هذا كيغو موبايل كاغا سومتل بان حساب تفرانية حرفضها وحسوسار حنانكي بلوشدة حيركونا اسلام يومان تكوح السليه لغالا عكتها دهبشي البانك انترناشنال كفرو دهبشي البانك انترناشنال اكون نذكرا كارن اكاون سيفين اكاون ايو ايفيسمن اكاون كحرا أكون كاجا ذهب شيل بانك إنترناشنال أذيع عصر جاه أي ذهب أذيعوا استعماله يا موبايل كاجا سومتل وحال أذيع أي ذهب لعجو قدري كتاع أكون كاجا لعجنا لجاجا صدري كرو ست سنة وجالس عن كرتيد دقائق أكون كاجا ذهب شيل بانك إنترناشنال كو استعمال موبايل كاجا سومتل أذيع عصر جاه 4G أو حواريه سؤال رصر يكون استعمال ملكستي مركزتا فيديو كول 4G ku isticmaal sim card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba balanteenu waa Dahabshiil Group